maanta waxaa xafiiska ra-iisul wasaaraha ku soo booqday wafdi weyn oo ka socda hay-adda WHO, fadhigeeda yahay Geneva, iyo qaybteeda gobolka Bariga Dhexe oo Soomaaliya ka tirsan tahay. Wafdiga wuxuu isugu jiray khubaro badan oo siyaasadda ka shaqeeya caafimaadka. Wuxuu daba socday booqashada wafdiga ballaaran ee qorshe oo ku yimid Regional Director-ka xukuma EMRO WHO Soomaaliya ay ka mid tahay Qaahir fadhigooda yahay, oo September bishii hore soo siyaartay Soomaaliya. Soomaaliya waxay 2019 bishii September 16-keeda dhex furtay qorshaha loo dhan yahay ee caafimaad. Qorshahaasi wuxuu leeyahay qof walba oo Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay caafimaad asaasi ah inuu helo. Waa xuquuq aadami ah qofka muwaadinka uu leeyahay. Sidaad la socotaan, caafimaadka dalka waxaa maalgeliya intiisa badan deeqbixiyayaal ku taageera Soomaaliya inay siinaan macaawino. Waxaa ka shaqeeya hay-ado badan oo UN-ta iyo hay-ado kale oo caalami ah isugu jira iyo NGO-yaal fara badan. Package-ka loo design gareeyay uu ku fadhiya caafimaadka ee layiraahdo Essential Package of Health Services waa package loogu talagalay in qofka Soomaaliga uu helo. Sidaasoo tahay, waddanka intiisa badan ee macaawinada la bixiyay daraadeed, waddanka intiisa badan ma kaabilayso ilaa iyo 45% waxa waaye ma dabooli karto dowladda ama dhaqaalaha lagu bixiyo Soomaaliya ma daboosho caafimaadka. Qorshahan Soomaaliya waxaa kala shaqeeyay hay-adda caalamiga ee adduunka WHO. Waxaa maalgelisay oo kala shaqeynaysay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka caafimaadka, wasaaradda caafimaadka ee WHO iyo dowladda Japan. Booqashadii kadib Regional Director-ka uu ku yimid markii la daah furayay qorshahan loo dhan yahay ee caafimaad ee afka qalaad lagu magacaabo Universal Health Coverage, wuxuu soo diray agaasimihii EMRO, guddigan heerka sare oo loogu talagalay inay dowladda Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedka ee ka shaqeysa sidii loo hirgelin lahaa qorshahan. Soomaaliya ilaa iyo waqti waxaa la diyaarinayay qorshooyin iyo siyaasado caafimaadka meelo badan ee taabanaya, laakiin waxaan ka codsanay inay nala fariistaan oo aan raadino sida ugu fudud ee loogu fulin kara qorshahan iyo sidii loogu raadin lahaa qorshahan wixii lagu fulin lahaa. Saaka waxay u yimaadeen ra-iisul wasaaraha si ay u salaamaan uga mahadceliyaan dowladda ee commitment-iga ay siisay iyo dadaalka ay ku bixinaysa mar walba inay horumariso arrimaha bulshada oo caafimaadka uu yahay qaybta ugu muhiimsan. Waxaan ku dadaalaynaa maalmahan ay joogaan wafdiga inaan tusno meelo badan, fadhiyo badan la qaadanno, aan ka wada fariisanno, munaaqasho weynna ka sameyno sidii loo fulin lahaa qorshahan aadka muhiimka ugu ah oo adduunka oo dhan halqabsiga u yahay inaanan qofna laga tegin oo inaan laga dhaqaaqin, yacni qof walba Soomaali ah inuu helo caafimaad. Marka waa ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala sidii qorshahaneyta ugu hirgeli lahaa waddanka dhan ugu hirgeli lahaa. Qorshuhu waa la diyaariyey, waqti waxaa laga shaqeynayaa ilaa iyo sanad iyo ka badan, la isugu tegay khubaro badan oo naga kaalmayso. Qorshaha marka la dejiyey, fulintiisa waa wax aad muhiim u ah, sababtoo qorshooyin badan oo la sameeyey, siyaasado badan oo la sameeyey, haddii aanan wixii la dhaqaajinin oo laga shaqeynin qofkii Soomaaliga ahaa in caafimaadkiisa, baahidiisa caafimaad ee aasaaska aan la buuxinin, waa dhibaato. Wafdigan WHO waxaa kaloo la socdo 2 nin oo khubaro ah Soomaali ah oo waqti badan ka shaqeynayay xafiisyada WHO, Dr. Maxamed Cabdi Jaamac iyo Dr. Khaliif Bilo, oo runtii naga kaalmeeya in ay na tusaan, nala fiiriyaan sida ugu sahlan ee loo fulin kara qorshaha. Qorshaha fulintiisa waa waxa ugu dhibka badan, ugu muhiimsan, iyo sidee deeqbixiyayaasha waxyaalo badan, lacago badan waxaa lagu bixiyaa Soomaaliya meelo badan, mararka qaarkood aysan dowladda xitaa aad ula socon. Inaan qorshe diyaarino oo lagu fuliyo qorshaha sidii loo fulin lahaa, activity-yadii lagu fulin lahaa, iyo meesha loo marayaa, iyo in la ogaado wax walba caafimaadka madaxiisa
ku yimaado ay deeq bixiyaasha bixiyaan sidii inta meel isugu geeyo soomaalida u sheegi lahayd baahiyaheedna kuwa ugu daran kuwaasna loo wajihilaa si loo xaliyo insha allah.